heestan waxaa alifay abwaan maxamed cumar huryo waxaana la xameeyay fanaanka weyn iyo suugaanyahanka reer Suudaan ee Maxamed Cismaan Wardi sanadkii 1970 ayay Magool Hiban Nuura iyo Maryan Musar waxay u safreen dalka Masar kolkii ay halkaasi gaareen waxa ay qorsheysteen inay la kulmaan fanaaniinta reer Masar kuwooda waaweyn sida Kalthum balse waxa ay la kulmeen Fariidul Adres iyo ay sawirro wada galeen iyo qaar kamid ah fanaaniintii reer Suudaan sida Saalix ibn Baadiya, Aisha Al-Falatiya iyo Maxamed Wardi fanaaniintan oo si weyn u daneynaya una jeclaa inay Magool la heesaan laakiin si ay wax u dhaceen ba taasi ma suuragelin oo waxunba ka suura gashay oo kaliya in Maxamed Wardi uu la xameeyo heesta Magool ay qaado ee isna imadar yeelay oo alifay abwaan huryo Xalima Khaliif Magool waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo cajiib lahayd dunida afka Carabiga ku heestana si weyn looga yaqaanay inta badan heesaha ay qaaday waxay ahaayeen Soomaali haddana waxa jiray xilliyo ay ku luuqaysay heeso af Carabi ah kuwaasi oo u badan kuwa dhaqameed ama hal abuur wadani oo lagu qaaday wadanka Suudaan mid kamid ah heesaha ay sida weyn Suudaaniyiintu ugu barteen fanaanada weyn ee Xalima Khaliif Magool waa heesta asbaxa subhu fala sijnu wala sanjaanu baaqin ee uu alifay Maxamed Wardi waa hees aad ugu caansan wadanka Suudaan oo asalkeedu lahaa Maxamed Wardi fanaanka weyn ee reer Suudaan kaasi oo uu ololeyn jiray xornimada iyo sinaanta Xalima Khaliif Magool waxa ay ku luuqaysay heestani iyadoo muujisay taageerada halganka xorriyadda iyada baadigoobka cadaaladeed ee heestani lagu curiyay iyo dadka reer Suudaan sida ay u garab taagan tahay heesta asbaxa subhu waa hees wadani oo uu lahaa fanaankii weynaa ee reer Suudaan Maxamed Wardi magaceedu waxa uu u gudbay dunida kaleete ee fanka xiisaysa sida dalka Suudaan oo ilaa iyo maanta dhankooda fanaanka Soomaaliyeed ee ay yaqaanaan badankoodu ay iyada tahay waa gabadha luuqdeeda aadka cajiibka u ah ee afka Carabiga iyo Soomaaligaba sida weyn ugu heesto qof walba oo Carbeed ama mid Soomaaliyeed oo heesaheeda maqlayna uu si weyn uga helay أصبح الصبح وها نحن مع النور التقينا qofka aan ka sheekaynayno waa fanaanada weyn ee codka dahabiga ah leh ee Xalima Khaliif Magool waxaa jiro heese Suudaan lagaga duubay oo lagu baahiyay warbaahinta dalka Suudaan oo si weyn u faafay dadka reer Suudaan ay si weyn uga heleen meelaha uu fanka Magool iyo Suudaaniyiintu iska soo galeen waxa kamid ah heesta isna imadar yeele heestan waxa alifay abwaan Maxamed Cumar Huryo waxaana la xameeyay fanaanka